madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdi kaari ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee xukuumadda galmudug kaasoo maanta ka qabsoomay degmada baxda ee gobolka galgaduud. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha amniga, waxaana intaas kadib wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dibuheshiinta galmudug ee hor dhigtay golaha xukuumadda in loo qaado deegaameynta degmooyinka baxdo iyo wasiil. Golaha wasiirada ayaa ka dooday inuu madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor cod qaaday ansixinta degmooyinka, waxaana cod gacantaag ay ku ansixiyeen golaha wasiiradu deegaameynta labadaasi degmo mana jirin cid diiday degmanimada labadaasi degmo ee wasiil iyo baxdo. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa horgeyn doonta golaha baarlamaanka galmudug si ay waajibaadkooda uga gutaan una sharciyeeyaan degmooyinkaas ay golaha wasiiradu soo ansixiyeen. Si ugu dambeyn u saxiixo madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor, waxaa golaha wasiirada dowladda galmudug ay shir ballaaran ku yeesheen oo shir aan caadi ahayn ku yeesheen degmada baxdo, iyadoo kulankaas uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaariye. Shirkaas waxaa looga hadlahayay arrimaha amniga koowaad. Mar labaad, isla shirkaas wasaaradda arrimaha gudaha waxay ku soo jeedisay in degmooyin loo aqoonsado, degmooyinka baxdo iyo degmada wasil. Golaha wasiiraduna si buuxda ayay isugu raaceen labadaa degmaba in loo aqoonsado wixii maanta ka bilaabma inay yihiin degmooyin ka mida dowlad goboleedka galmudug. Degmada wasiil waxay hoos tagtaa gobolka mudug, degmada baxdana waxay hoos tagtaa gobolka galgaduud. Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay inaanu labadaa degmaba ay noo noqdaan degmooyinka dowladda galmudug ka tirsan. Ansixinta golaha wasiiradu oo u dhacday si buuxda ay isugu raaceen golaha wasiirada kadib, waxaa sharciga loo gudbin doonaa ansixinta golaha baarlamaanka galmudug, oo markaa golaha baarlamaanku ay ansixiyaan ay noqon doonto degmo buuxda. Degmooyinkan maanta halkaa lagu ansixiyey baxdo iyo wasil waxaa lagu ansixiyey xaalad gaar ah oo si aad la socotaan bay ay ahayd in muddooyinkii dambeba ay ku jireen difaac xoog badan degmooyinkaas, saa darteed si moralka iyo sharafka iyo amniga loo xoojiyo degmooyinkaas, golaha wasiiradu waxay dedejiyeen in si degdeg ah si gaar ah loogu magacaabo degmooyinkoodii. Waxaan sidoo kaleeto soo socda degmooyinka kale oo aan assessment ku soo samaynay gobolka midug iyo galgaduud inaanu iyagana degdeg golaha wasiirada u horkeenno meelaha aanaa teginin oo adeegga bulshada u baahanna wasaaradda arrimaha guduhu si degdeg ah ayay u gaari doontaa. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.